السلام عليكم صاحبي المالي ونكسن واني غوشر ما كاجان الكانك داواني سانو حوك سيدي ما انتبين كينا وحلو مغاعدة 5 hit shack وغورن جنالك سبسكرايب سارو موقال كاننو لايقري وانا كان او داوو بلو فيلنك وحنا لو موجوني جزيرة دادو قروح بدان وحنا عرقنا مركب كل حجرو بيها وحنا هال كان جوغو سبر قادي اسوغو سبر قادي سدح داني حبلوت سلم اذن وحنا عرقنا لوح بدي اسوغو هال كان كووريك سنية كدمنا وحنا صوم مغضي لوح بدي دادو وين اوليه افر مدحوت اسوغو اصوغو ويري لوح بديت كيوا اونو كويا عي ليقين بيه ايو كوفا في قبلاني ايانا عرقت عدوال باقين اوي سيسي كدمنا وحي اركن دبكي لوح بديت كي ايو انا عبسي كموغن اي بلابن انا سبر ايكا قادان لوح بديت كي ايانا بلاوي انو اسو dawaada ugu dambeyn waa uu soo weeraray isagoo bilaabay afartiisa madaxood inuu dhamaantood u kucuno waxaan xaqiiqdeena loo muujinayaa li waxbadeedkani afarta madax leh inuu yahay li waxbadeed aad u weyn dhanka waxaan oranayaa saldhig booliska sirkaalka halkan waxa lagu magacaabaa Sterling waxaana loo sheegay dhacdadii ka dhacday badda waxaana u soo baxay si uu soo hubiyo isagoo soo kacay si saaxiibadii halkan markii uu yimid waxa uu gudagalay inuu baaro dhimashada iyo sida ay u dhacday balse waxa deena ma uusan helin marka laga reebay kaamiradaani isagoo bilaabay kaamirada inuu eego waxaana ka helay sawirkii li waxbadeedka afarta aad ayuun u naxay markuu arkay isagoo u maleeyay waxbadeedkani in uu ku yaacay balse xaqiiqdii wax fikrada kama haysto waxbadeedkani in uu jiray in kale waxaana soo saaray dhaqtarada qaaska ee ciidamada lagu magacaabo Angelina waxa ay gacanta ay ku haysay macluumaad aad u tir badan oo ku saabsan noolayaasha ku nool badda waxa uu tusay sabirkii waxbadeedka farta madax leh isagoo oo weydiiyay in uu jiray waxbadeedkani in kale balse dhaqtarka guud ee halkani ayaa u sheegay waxbadeedkani inuusan gabi ahaantiisa uu jirin sabirkani uu yahay mid gacan ku sameysa Angelina ayaa sidoo kale u xaqiijisay gabi ahaanba inuusan jirin sirkaalkii saaxiibadii halkaan ay isaga soo dhaajeen dibadna waxaan la muujinayaa Angelina iyo dhaqtarkii iyagoo la kulmay afar saaxiibadood ah dhaqtarkani ayaa u sheegay qorshihiisa saaxiibadii wuxuuna ku wargeliyay li waxbadeed leh afar madax in uu ku jiro biyaha taasina uma fiicna halkaan sababta waxa ay yareynaysaa dadka dalxiisayaasha ah inta uu ku sugan yahay li waxbadeedkani afarta madaxna waxa ay sababi kartaa qasaare aad u tiro badan naf iyo maalba wuxuuna u soo jeediyay li waxbadeedkaasi inay gacanta ay ku soo dhigaan ka hor inta aysan qasaarin lacag aad u tiro badan waxaana bilaabeen inay gudaha u soo galaan badda iyagoo soo qaadanaya markabkooda isla markaana halkan markii ay yimaadeen waxa ay bilaabeen inay dhig ay ku shubaan badda iyagoo indhaha ku haya kaamiradii ay ku tuureen biyihi waxa ayna sugayaan libaaxbadeedkii inuu halkan yimaado isla markaana libaaxbadeedkii ayaa bilaabay inuu soo raaco dhigii ugu dambeyna halkan ayuu yimid libaaxbadeedkii afarta madax lahaa isagoo ku wareegsanaya markabkii gabi ahaanna waxa uu burburiyay kaamiradii isla markaana waxa uu soo weeraray markabkii isaga oo ka xistay mid ka mid ah argi saarna gudihii badii ayuuna la galay isaga oo cunaya tanina markay arkeen dhamaantood aad ayuu u naxay xaalad halis ah ayayna galeen waxa ayna soo aadeen dhanka iyo xeebta in cabar kadibna Sterling iyo saaxiibadii ayaa halkan yimid waxaana u sheegay li waxbadeed cajiib ah in uu diray saaxiibkood kaasi oo soo weeraray Sterling ayaana bilaabay sawirkii li waxbadeedkii afarta madax in uu tuso markii arkayna waa in xeen waxa ayna ku wargelin li waxbadeedkani in uu yahay isla markaana Sterling waxa uu bilaabay in uu si qoto dheer u fikiro waxa uu go'aansaday in gabi ahaanba laga mamnuucay dalxiisayaasha halkan imaanaya taasi oo yareyn karta qadarta uu geysan karo li waxbadeedka afarta madax dhanka waxaan aragnay li waxbadeedkii afarta madax isagoo ku soo wajahan doontaani waxaana saaran nin kaluumeysta ah isagoo bilaabay shabaagtiisi in uu ku tuurto badda si uu ugu kaluumeysto kadibna waxaa soo weeraray li waxbadeedkii afarta madaxa isagoo oo gabi ahaanba gadiyay doontii waxaana bilaabay inuu cuno ninkii kaluumeysta ahaa isaga oo ku yaacaya maalinkii xigtay Angelina iyo dhaqtarkii kale waxay asxaabtoodii ay ku qanciyeen inay li waxbadeedka ay soo qabtaan balse weli waxa ay ka murugaysay in gariga ku timi saaxiibkood waxayna socdeen halkii yaaleen maraakiibtii halkani waxa ay kula kulmeen nin u gaarsaday li waxbadeedyada waana Angelina saaxiibkeed iyada ayaana halkani ugu yartay xiriir hoose oo jacayl ayaana ka dhexeeya waxaana gudaha u soo galeen badii iyaga oo soo qaadanaya doontooda dhan kale waxaan aragnaa koox cilmi baaris ah gunta hoose biyaha ayaana wax ka baarayaan mid ka mid ah kooxdii oo gabareed ayaa bilaabay inay dhinac kale u dhaqaaqdo iyada oo saaxiibadeed ka tagaysa li waxbadeedkii afarta madax ayaana arkay xageedii ayuuna u soo dhaqaaqay isaga oo soo weeraray waa uuna cunay si la mid ahna waxaan loo muujinayaa markab ku sugan gudaha badda waxaana saaran dad dalxiisayaal ah waxayna arkay nibiri aad u weyn kuna ciyaaraya biyahani aad ayaan u jeclaystaan ficiladii nibiriga waxayna bilaabeen inay sabri ay ka qaadaan dabadeed li waxbadeedkii afarta madax ayaa halkan u soo dhawaaday isagoo soo weeraray nibirigii si xun ayuu u dilay dhamaan dalxiisayaashii markabkii saarnaa waxay arkeen nibirigii in la dilay aad ayayna u naxay waa ayna rumaysan waayeen iyagoo aan wax waqti iska luminna kabtankii markabkii waxa uu bilaabay inuu booliska arintan ku wargeliyo Sterling ayaana ogaaday waxa uu aqoonsaday inuu yahay li waxbadeedkii shanta madax dabadeed li waxbadeedkii ayaa bilaabay inuu u soo dhawaado markabkii kabtankiina waxa uu bilaabay markabka inuu u soo kaxay dhanka iyo xeebta Sterling ayaana sidoo kale halkan yimid isagoo soo watay sirkaalka iyo saaxiibadii si uu caawiyo
sameeyeen dadkani ugu dambeeyna kaptankii waxa uu gulistay qofalow isagoo bad qaba in uu keeno xeebta sarkaalkani waxa uu arkay luuxbadeedka oo xaqiisa u soo socda wuxuuna bilaabay inuu rasas oo uu qaado luuxbadeedkii ayana soo weeray waxa uu la dagtay xariifkani isagoo cunaya waxa uu gudu galay halkani inuu isaga dhaqaaqo dhankale waxna la muujinay markabkii ee saarnay anjaneeni dhaqtarkii iyo asxaabtoodii waxna soo dhawaaday luuxbadeedkii shanta madax iyaguna waa ay u diyaar garoobeen waxna rabaan inay luuxbadeedkii shanta madax ay ku dhijaan qalab tixraaca si uu ugaado meel walba uu tagayo luuxbadeedkii ayana bilaabay in uu soo weeraro warsadaha luuxbadeedkani waxa uu ku guldareystay luuxbadeedka inuu ku dhijiyo qalabka isla markaana luuxbadeedkii shanta madax waxa uu bilaabay inuu soo rogaal celiyo isagoo la degay mid ka mid ah ragani bii ayuna la galay waxa uu gudu galay in uu ku yaaco dhammaan rakaabkii saarnaan doontii aad ayuu u xanaaqeen maadaama luuxbadeedkani uu ku yaac laba ka mid ah saaxiibadood dibadda waxaa halkan nolol muujinaya luuxbadeedka inuu isbeddel uu sameynayo qaybtiisii dambena waxaa ka soo muuqday madax kale oo luuxbadeed ah luuxbadeedkii lahaa afartii madaxna wuxuu isu bedelay mid leh shan madax kooxdiina waxay bilaabeen inay badda ay isaga soo baxaan sterling ayaana sidoo kale halkan yimid isagoo raba inuu caabiyo mid ka mid ah ragga ayaana aad ugu xarooday dhaqtarka ficilada uu sameynayo maadaama isaga dartii uu ku waayay laba ka mid ah saaxiibadii wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro laakiin ugaarsadaha luuxbadeedyada ayaa celiyay isagoo dejinaya dhankale waxna la muujinaya xeebta waxaana kusoo dad aad u tiro badan iyadoo waqtigooda halkani ku qaadanaya luuxbadeedkii ayaana halkani kasoo muuqday isagoo bilaabay inuu midmid uu u weeraro uuna ku yaaco kadib markay arkay muuqaalkani naxdinta leh waxay bilaabeen inay xeebta isaga xararaan sterling kooxdii kale ayaa halkani soo gaaray iyagoo bilaabay dadka in ay wareystaan waxayna ogaadeen in luuxbadeedka shanta madax uu cuno qof walbaba isla markaana anjelina markii wax walba ogaatay aad ayuu u carootay waxaana go'aansatay inay luuxbadeedkani ay ka takhaluusto wax walba wax ku qaadatay iyadoo qof walba uu sheegtay luuxbadeedka inuu ka cabsado codka dolfinka samaacada ay ku xiran yihiin codka dolfinka ayay ku ceerin doonaan luuxbadeedka shanta madax luuxbadeedkani dhinac kale ayuu u dhaqaaqi doonaa halkaas ay gebi ahaantiisa ay ku qarxin doonaan waxayna soo gaareen xeebtii iyagoo bilaabay inay qorshahoodii ay gudu galaan doomankoodii ayayna soo kala qaateen sterling iyo saaxiibadiina doontii booliskii ayay soo qaateen iyagoo gudaha usoo galaya badda dhinaca baare markay socdaan labadii markab ee yaryaraane laba jiha ay u kala baxeen qof walbana goobtiisii saxda ayuu tagay dhanka la digoorkii waxa uu bilaabay qof walbaba inuu cafis uu weydiisto maadaama wax walbaba ay ku dhaceen asiga dartii anjelina waxay bilaabday inay samiicadaha ay ku rudo biyaha luuxbadeedkiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga cararo isagoo aaday jiha qaldan halkii uu aadi lahaa jihadii loo qorsheeyey luuxbadeedka shanta madaxdeena wuxuu usoo dhahaa dhankii markabkii sterling sterling isla markiiba waa uu gartay libaaxa inuu kusoo wajahan yahay balse si lama filaan ayuu gebi ahaanba u waayay calaamadihii luuxbadeedka waxaana halkan naloo muujinaya luuxbadeedka shanta madax inuu ku hoos jiro markabkoodii sterling saaxiibadii ayaana bilowday inay hubkeedii ay soo qaadato iyadoo geesaha ka raadinaysa luuxbadeedka shanta madax luuxbadeedkii ayaana doontii ruuxay taasina waxay keentay sterling saaxiibadii inay biyaha ay ku dhacdo luuxbadeedkii ayaana soo weeray isagoo si xun u cunaya isla markaana sterling waa uu awoodi waayay inuu badbaadiyo saaxiibadii markiina waxa uu gudo galay inuu halkan isaga cararo luuxbadeedkii ayaana soo weeray gebi ahaan waxa uu ku burburiyey marwaaxadii isla markaana sterling waxa uu gudo galay inuu raadiyaha uu kala xiriiro ugaarsadaha luuxbadeedyada isagoo u sheegay inuu xaalad halis ah uu ku jiro luuxbadeedkan uu ku hareersan yahay dabadna ugaarsadihii luuxbadeedkii ayaa u sheegay inuu kaluunka dhiigga leh uu ku tuuro gudaha badda sterlingna sida ayuu sameeyey kaluunkii ayuuna ku tuuray biyihii taasina waxa ay keentay luuxbadeedka in uu u jeesto dhinac kale isagoo raacaya dhiigga luuxbadeedka shanta madax ayaana usii jeestay dhankii markabkii kale ugaarsada luuxbadeedyada ayaana arkay inuu kusoo wajahan yahay luuxbadeedka wuxuuna u sheegay qof walba in ay diyaar garoobaan luuxbadeedkan uu kusoo wajahan yahay isla markaana waxay xaqiiqsadeen luuxbadeedka inuu usoo dhawaaday bamkii ayayna ku tuureen biyihii waxayna bilaabeen inay sugaan luuxbadeedka intuu ka cunayo luuxbadeed kale oo iska muuqa xaaladda ayaana halkan yimid isagoo bilaabay bamka inuu cuno iyaguna waxay yimoodeen luuxbadeedka shanta madax inuu cunay bamkii isla markaana ugaarsada luuxbadeedyadii waxa uu ruuxay banankii qarax aad weyn ayaana dhacay luuxbadeedkiina aad ayuu u burburay dhammaantoodna aad ayuu u farxeen maadaama ay ku guulaysteen howlgalkooda balse farxaddooda ma ahan mid raagta dhankale waxaa nala muujinaya luuxbadeedka shanta madax inuu weli uu nool yahay isagoo ku jira gunta hoose ee biyaha wuxuuna bilaabay inuu cuno hilibkii luuxbadeedkii islamarkaana wuxuu si carar leh usoo weeray markabkii isagoo oo burburiyey marwaaxadii ugaarsadii luuxbadeedyadiina islamarkiiba waxa uu ku wargeliyey sterling caawin dheeraada inay u baahan yihiin sterling ayaan u sheegay inuu ugu wacdoono helikabtarka booliiska si ay u caawiyaan dhankale luuxbadeedka shanta madax waxa uu bilaabay doontaani inuu si aada u garaaco gabadhaani ayaana ku dhacday biyihii saaxiibkeedina markuu arkay waxa uu bilaabay inuu biyaha uu kusoo boodo isagoo bilaabay inuu badbaadiyo labadoodana waxay bilaabeen inay dhankii doontay usoo cararaan luuxbadeedkiina sidoo kale waa mid ceersanaya wuxuuna ku dhow yahay inuu ku yaaco dhaqtarkaana ayaana bilaabay inuu hubkani uu ku dhufto luuxbadeedka taasina waxa ay keentay luuxbadeedka inuu halkan isaga dhaqaaqo siriiqdii xaragii ayaana lugtii ugu shay dhaqtarkii taasina waxa ay keentay inuu biyaha uu ku dhaco luuxbadeedka shanta madax ayaana bilaabay inuu soo weeraro isagoo si xun u galaya qof walbana markuu arkay geeridii ku timid dhaqtarkii aad ayay u naxeen qof walbana waxa uu yaqaysay inuu yahay mid kaxiga islamarkaana ugaarsadaha luuxbadeedyada ayaa bilaabay qof walbaba inuu dhiirogeliyo isagoo oo siinaya hub wuxuuna u sheegay qof walbaba inuu naftiisa uu difaaco haddii uu rabo inuu sii noolaado luuxbadeedkii ayaana bilaabay inuu soo weeraro markabkoodii taasina waxa ay keentay dhammaantood si wada jira inay ula dagaalamaan luuxbadeedkani iyaga oo rasas ooda uu qaaday taasina waxa
waxay keentay libaax badadka inuu ka dhaqaqo isla markaana waxay arkeen helicopter booliis oo xagooda u soo socota si uu samata bixiso balse helicopterka intii soo gaarin libaax badadkii ayaa ku booday biyihii ayuu nala galay isagoo burburinaya wuxuuna u soo dhaqaaqay xaggii markabka ugaarsada libaax badadina waxa uu jilabtaani u dhigay mabuun aad u tir badan isagoo xariifkan u sheegay shabaagtani inuu ku tuuro biyaha libaax badadkina xaggii shabaagtii ayuu u soo dhaqaaqay ugaarsadii libaax badadii ayaa ku soo booday libaax badadkii ayuu ku mooday jilabtii isla markaana libaax badadii waxa uu bilaabay inuu halkaan isaga qarro qarax aad weyn ayaana dhacay dhamaan intii doontii saarnaydna waa ay naxeen iyagoo u maleeynaya ugaarsadii libaax badadida inuu dhintay dibadna silima filana biyihii ayuu ugu soo baxay isagoo doontii soo galaya qof walbana waa ay ku farxeen markay arkeen isaga oo nool Angelina ayuu u soo dhawaaday waa uu isku duway isagoo ka dalbaday inuu guursado gabagabadii ayaan isla soo gaana filankan halkaan ayuu ku dhamaaday sidaas iyo nabadgelyo.